shirkan caalamiga ah laga hadlayo arrimaha istaraatiijiyadda communication-ka ama warbaahinta ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaan ka soo qayb galnay. Waxaa shirkan isugu yimi agaasimayaal warfaafineed iyo afhayeenno head of states caalamka oo dhan isaga yimi. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 30 dowladood agaasimayaashoodii warfaafinta, waxaana laga arrinsanayay mawaadiic balbalaaran oo ku soo kordhay warbaahinta sidii xal loogu heli lahaa, waxba ugu horeeya sidii xal loogu heli lahaa fake news-ka waxa la yidhaahdo ee marin habaabinta ah, wararka beenta ee been abuurka ah, kuwaas oo dhaawac weyn u geystay go'aamadii rasmiga ahaa ee dowladaha iyo dhinaca private-ka ay gaari lahaayeen. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu eegi doonaa sidii xal loogu heli lahaa arrimaha social media ee cusub, kuwaas oo badiba lagu faafiyo warar ay muhiim tahay sidii loo sici lahaa. Waxaa sidoo kale muhiim ah oo shirkan isaga laftiisa laga wada hadlayaa sidii dowladuhu ay shacabkooda ama bulshadooda ula hadli lahaayeen, ugu soo dhowaan lahaayeen mas-uuliyaddii loo diray inay ka soo baxeen, sidii ay ugu soo gudbin lahaayeen bulshooyinkooda. Waqtiga COVID-19-ka waxaa aad u kala go'ay dowladaha iyo bulshooyinkoodii, waxaana halkaa ka faa'iidaystay dadka wararka been abuurka ah faafiya. Marka waxaa maanta Istanbul isugu yimi oo khubrada maamula xafiisyada dalka adduunka ugu waaweyn dhinaca communication-ka ku saabsan ay isugu yimaadeen inay xal u raadiyaan mushkiladaha caynkaasa. Shirkan ballaaran ujeedooyinkiisa kolley 2 cashu socon doonaa, ujeedooyinkiisa way soo bixi doonaan maalinta berriya. Halkan waxaa ka soo bixi doonaa warmurtiyeed khubrada halkan isugu timi ay runaanti gaadhay. Waxaa shirkan madlay oo isla markaana macsuumay dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga, gaar ahaan xafiiska warfaafinta madaxtooyada dalkan oo annaga sidoo kale nagu macsuumay. Sidaas aan uga soo qayb galnay. Intii shirkani uu socdo waxaan qiyaasayaa in wax weynaan ka fahmi doono, xalna loo heli doono bulshada caalamku siday uga gudbi lahayd mushkiladda fake news-ka iyo waxa ku gadaaman. Run ahaantii intii uu shirkani socday waxyaabo badan baan ka faa'iidnay, gaar ahaan mowduuca ku saabsan sida bulshada iyo dowladdu ay isugu xidhnaan karaan oo xidhiidh ay u samayn karaan. Mas-uuliyaddii dowladda loo igmaday ma gudatay mise ma ayan gudbin? Taas waxaa ka jawaabaya sida ay dowladdu xidhiidh ula samayso bulshadeeda. Waana mowduuca ugu weyn ee run ahaantii laga hadlayay inta shirkan uu socday. Waxaan si gaar ah uga mahadnaqayaa macsuumadda uu noo fidiyey walaalkay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga, mudane Fahruddin Altun. Waa mahadsantii. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
أبك الذهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أديكو استعمال يا أبك الذهب بلاس وحل أديك الذهب بي لعق ودري كرتها كنا معمولي كرتها إن كبدان دورة كون أديك إمبسا يا دوكا كينيا يا تسيقنا لعق وحولي كرتها حد كستا أديكو الله سعون كرار دمان ندغداغي هذا مالي يديد إي ذهب إيا بانكي قاعد أديكير الصمتل يا ديك لكيه ليس أبك الذهب بلاس أديكو دمان بحرموين كاكو هادلك أديك مراد يا إنترنت كوكا قد حشبان كرا حد كستا يحل كستا ذهب بلاس وكوبيستا أديك كستا إيا حافظات فطو مركز تأيي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن كالذهب بلاس